micnaha eriga laa ilaaha ila allah iyo shuruuddeeda, ilaahnimada allah keligii baa leh, maxaa micnaheedu yahay? Marka hore, ilaahnimada micnaheedu waa awoodda sare amaba xukunka sare. tawxiidka ilaahnimada ama keliyeelista ilaahnimada iyo allah oo gooni loo siiyana waxay tahay in saldanada ama awoodda ay haystaan kuhaanta, madax dhaqameedyada, hoggaanada qabaa'ilka iyo madaxda siyaasadda dhammaanna laga qaado oo allah loo celiyo, saldanadaasoo ka muuqanaysa ama ku jiran laabta ama quluubta, cibaadooyinka nolol maalmeedka, dhaqaalaha garsoorka, nufuusta iyo jirka intaba. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما امروا الا ليعبدوا سبحانه عما يشركون.